امباليو عيد مبارك وكل عام وانتم بخير. قوم صوماليا قوم صوماليا عمي دودو صوماليا عمي دودو صوماليا عايز راعدو وعاسي وكلا هل كان انا جوهن همبليو ادري عبدك صوماليات او قبلده او دان عالن ككتاقي او دبال دقي همبليان لاي هاي او اي كوشرتو مقالد الله سعانو او حال عالن كلاقة ساري همبليان لاينا هاي dalka oo dhan ayaa looga dabaal degay lixdan sii guurada reer laas caanana waa u dabaal degeen waxaan filayaa markii ugu horeysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaal degaan waaye guul aan leeyahay dhammaan dadka Soomaali meel ka soo joogaana hambal aan leeyahay guud ahaan inta dhimanna dhawaan waa u dabaal degi doonaa nabadda iyo wanaaga la haystana waa ku naaloonaynaa marka aan saas leeyahay cid gaara iga raali ahaado warka kula cid gaara oo aan warka lagu xumeynayaa ma jiro walaalayaal walaalayaal garsoorku garsoorkii shalay ma ahan garsoorku shalay ma aha sidii xisaabiyeyaasha iyo hanti dhowrayaasha iyo ciidanka qalabka sida aanay kuwii shalay u ahayn garsoorkuna kuwii shalay ma ahan cadaaladan ku aragnay waana ka filaynaa waana fiirinaynaa marka dadka Soomaaliyeed meel ka soo ay joogan waxaan kula dardaarmayaa walaalayaal qalbigeena isku furno aan is cafinno aan isku sudul qaadanno aan maxaan ku raad dawladana hal garab istaago maanta hal garab istaago berri hal garab istaago waliga inta nooshaa dawlad ku nool iyo dawlad nool noqo dawlad la'aan maslaxad ku jirta waa la soo waayay waa laga quustay ballanteenu waxay tahay garab istaagida dawladda dawladduna ballanteeda waxay tahay adeegii bulsho ee ummadu ay ka ratay iyo heshiiskii ummadeed oo ummadu ay la gashay sida ay tahay in ay u fuliso waayo waana u fuli doonta hadii aan la yiraa aad iyo aad aad u mahadsantihiin mad kale hambalyo hambalyo ciid mubaarak wa kulli caamin wa antum bikhayr buum soomaaliya buum soomaaliya cami dowdo صوماليا عمي دودو صوماليا عايز راعدو وعاسي وكلا هل كان انا جوهن همبليو ادري عبدك صوماليات او قبلده او دان عالن ككتاقي او دبال دقي همبليا لاي هاي او اي كوشرتو مقالد الله سعانو او حال عالن كلاقة ساري همبليا لاي هاي دالك او دان ايه لوغة دبال دقي لحدن سي قورده reer laas caanana waa u dabaal degeen waxaan filayaa markii ugu horeysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaal degaan waaye guul aan leeyahay dhammaan dadka Soomaali meel ka soo joogaana hambal aan leeyahay guud ahaan inta dhimanna dhawaan waa u dabaal degi doonaa nabadda iyo wanaaga la haystana waa ku naaloonaynaa marka aan saas leeyahay cid gaara iga raali ahaado warka kula cid gaara oo aan warka lagu xumeynayaa ma jiro walaalayaal reer Soomaaliland farintan u faraya waxay tahay midnima wax leh aabbayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga soomaaliya ka ambabaxay ee ingiriiska tegay ee addis ababa tegay ee meel kasta tegay ee lahaa xornimaan rabnaa walaaleen ayaanan la midoobaynaa waa kuwaasaa kuwa haldhowrka haldhowrka noo ah oo aan fiirsanayno waa aabbayaashiin waxaan leenahay walaalayaal waa garawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan gogol nadiifa aan isugu nimaado aan wada hadalno wax isla waayi mayne ayaan leeyahay laakiin inta ka horeysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan wax fiican baad haysataan xabadii xal maaha soomaaliyey meel kastoo joogto ogow dhiig daata xal maahan xabadii xal maahan siyaasad maahan nin ra'yi waayayaa xabad rido xabadda cada waan leenahay cadowgeennu waa mid waa shabaab soomaali kaloo fiicanoo cadow noo ah ma jiro soomaali soomaali kale cadow u ah ma jiro waa la kala fikir duwanaa karaa waa la wada hadlayaa waana la isqancinayaa laakiin nimankan hadalna ogoleyn fikirna ogoleyn waa al-shabaab shabaabaa xabaddeennu ku jeeddaa nin kaloo xabaddanadu ku jeedda ma jirto ninkii gabya muxuu yidhi
iska kaydin duul kara iga ka darane ninka soo qaylaya ama naxag xagta waxaan leenahay waxaad rabta sheeg duul looga ka darana jooge walaalahaas gooniyad isu taagna niri xataa waana looga daran yahay shabaab aan nooga daran ayaga gacan aan u waatinayna cadow noomaha cadowna uma ahin waa wada hadleynaa waana heshiin doonaa waxaan raalli ka wadanahana ku heshiin doonaa oo wanaagga ummadda ku jira haddii aan la yidhaah guul soomaaliya ha guulaysato soomaaliya ha midowdo ha israacdo nabad iyo barwaaqo ha gaarto guulaystaadi kale dawdiyaal waxa bilaabanaysa qaybtaada ciyaartu dhaxaysa kooxaha kubadda cagta ee MCC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta horseed iyadoo la isoo ilaatay khudbadda rasmiga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud oo uu ka jeedinayay stadium muqdisho ciyaarta ayaa hadda la maqaadi doonaa kulanka u dhexeeya horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo MCC ciyaartu weli waa eber iyo eber iyadoona labada kooxood iminka qaybta labaad ciyaarta iminka bilaabanaysa waagaag kulankan ayaa hadda qaybtan ayaa iminka bilaabanaysa waa qaybta labaad ee ciyaarta MCC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo horseed kubadaasi waxaa soo ciyaaraya ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo MCC iyaga haya saaxiibayaal bannaanka iyo aadmaka saaxiibayaal waa la soo ciyaar gelinayaa saaxiibayaal markan xidigaha kooxda kubadda cagta horseed kubadaasi iyadoo banaanka ay aado markale saaxiibayaal ciyaartii labada kooxood ayaa si fiican u ciyaaraya laakiin ciyaartii weli waa eber iyo eber